gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna musharaxa u tartamaya shaqada madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani aan ku soo dhaw Saab TV. Assalaamu alaykum Saab TV iyo mahadsantii. Aan muddo ku dambaysay waxaad safar ku maraysay wadamo ku yaala qaarada Yurub, aan waxaad kulamo la qaadatay madaxda wadamadaasi aad maraysay, aan bal waxyaabaha aad ka wada hadasheen iyo safarka aad iyo waftigaad horkacaysay, aan waxyaabaha muhiimadiisu ahayd ama sidee u daarna gudoomiye ku soo dhaw. Ujeedada koowaad aan imid dalka Ingiriiska waxa ahayd inaan ka qayb galo ama aan marti qaad ka helay Chatham House oo xarun weyn lagu qorfeeyo arrimaha siyaasadda. Waan halkaa hadalka jeediyey. Waxa kale oo noo suurtagalay intii aan joogay ama aan marayay dalalka Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Belgium, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland meelaha la kulanno mas-uuliyiin isugu jiray baarlamaanka iyo xukuumadaha dalalkaas. Waanu kala hadalnay ugu muhiimsana waxa ay arrinta abaarta. Waanu ka codsannay inay gacan ka geystaan arrinta gurmadka iyo arrinta kadib gurmadka kadib marka qababka da-aan in dadkii kaalmo la siiyo, in xoolo loo iibiyo, in kaalmo dheeraada la siiyo, aanay ku koobnaan un emergency hadda la siinayo. Waxaanu kaloo kala hadalnay iskaashiga guud ahaan Soomaaliya iyo dalalkaas oo aad moodi sibriyahan intii dambe inuu hoos u dhacay. Waanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka. Waanu ka codsannay inaanay faraha kala bixin oo kaalmadii ay siin jireen dhinacay naga siin jireen doorashooyinkana aanay faraha kala bixin, aanay joojin oo sii wadaan si aan dumugu dhici ugu dhicin doorashooyinka. Waxaanu kala hadalloo kale arrimaha qadiyada Somaliland iyo gooni shutaageeda. Waanu kaloo la kulannay dhammaan jaaliyadihii Soomaaliland ee wadamada aan soo maray. Waanu iyaguna arrimahaas abaaraha iyo iskaashigaba iyo midnimada jaaliyadahaba kala hadlaynay. Waanu kaloo fursad u helay inaan la kulanno mas-uuliyiinta xisbiga ee wadamada aan soo maray. Dowladaha qaaraan bixiyaasha amase wadanka Soomaaliland ka taageeray dhanka doorashooyinka waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin dib u dhaca ku yimid doorashooyinka. Wadanka Ingiriiska aynu joogno ayaa ka mid ah wadamadaasi, iyago dabcan sidoo kale sheegay inay hakad geliyeen sanduuqii SDF. Arrimaha inkaas oo kale meel loo karin waxay dhaawac ku keeni kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Waxay hore sheegay oo beryahan dambe hoos u dhacay baa ku yimid iskaashiga Soomaaliland iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee qaaraan bixiyaasha. Waxaana saldhig u ah iyadoo xuduudaha loo hayn in 2015 doorashada 2 sanadood la kordhiyo. Taasi waxa ay niyajab weyn ku keentay qaaraan bixiyeyaasha guud ahaan. Marka arrintaasi waxay sababtay in iskaashigii hoos loo dhigo, dalalka qaarna joojiyaan, dalalka qaarna ay la noqdaan doorasho mucaawimooyinkii aysan jirin Soomaaliland. Laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Siilaay maruu ka hadlayay magaalada Burco waxa uu sheegay in go-aankii ugu adkaa uu qaato inay tahay inay doorashadu dib u dhacdo isaguna aanu raalli ka hayn, hase yeeshee ahayd heshiis ka yimi labada xisbi mucaarad ee u cidiyo wadani ramyaal oran karin dib u dhac wuxuu ka yimi xaggiin 2015 baa la kordhiyey. Abaarina may jirin, laakiin annagu abaarta ugeed baanu soo jeedinay in 6 bilood la kordhiyo. Taasina waxay ahayd arrin lagama maarmaana, waayo xilli dadka uu dhimanayo oo 180 xoolihii ka dhintaan oo dadkii macaluul ku jiraan, sinaba suurtagalo ma ahayn in doorasho la qabto. Madaxweyne isagoo mahadsan 2 sano horena muxuu ku micnayn doonaa, ma abaar baa jirtay, abaar ma jirin waqtigaas. Isagaana kordhiyey mubtadaas. Marka waxay ila tahay axzaabtu 6 bilood tuuritaan ay dalkooda u tuurayeen bay ahayd, suurtagalna ma ahayn doorasho la qabto. Marka waxaad leedahay labada xisbi mucaaradanta umadda iyo duruufaha abaareed ee jira awgood ayay markaasi heshiis ugu noqdeen doorashada dib u dhacdo. Xisbi xaakim wuxuu raadiyay abaari ma jirto, isagoo dadku dhimanaya. Annaguna waxaan lahay dadka iyadoo jirin abaariba waa la kordhinayay ee 6 bilood inta roob u da-ayo, weli roobabka ma diin oo wada socotaan. Marka arrintaasi meel laga maraa ma oolo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay in mustanbeed loo sameyn doono ay yeelan doonaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland. Arrinta inkaasoo kale adigu si aad u aragta? Aduu ayaana rabaynaba wax sharci ah haysanaa, inaynu wax ayaan sharci ahayn u leexanno. Doorashooyinka waxay nooga mas-uuliyiin guddiga doorashooyinka qaranka.
waxa jira xisaabta wala shaqeeyaa kudi farsamada jira wala shaqeeyaa xisaabta ka tirsan iyo xukuumadda in garbaha la qabto oo lala shaqeeyo wala la shaqeeyay marka mustanbad ma baahna mustanbad kheyruhu ma kan badal jiray mustanbad lakiin mudiga doorashooyinka mustanbad ma baahna waxa baahan tahay in wixii xukuumadda kaga xidhan ay siiso ilaa hadda waxa la leeyahay miisaaniyadii ay ku shaqeyn lahayd ma siinin mustanbad ma baahna doorashooyinka gudiga doorashooyinka waxa baahan yahay miisaaniyadii ku shaqeyn lahayd la siiyo in loo amaanka la sugo in aan doorashada dib u dhicin la hubiyo intaasi u baahan yahay inta xukuumaddu haasiiso golaha wakiilada soomaaliland gudoomiyaha ka tahay waqti xaadirkan waxaa horyaala xeerka bangiyada taasoo culimada soomaaliland ay aada uga qayliyeen arrintaasi ay culimada reer soomaaliland iyo bulshada qaybo ka midba ay aada uga qayliyeen baarlamaanka soomaaliland muxuu ka yeeli doonaa makulata baarlamaanka soomaaliland wixii sharci muu ku dhaqmi doonaa culimada horena waa soo aragnay waxaan u xaqiijinayaa culimada iyo shacbiga reer soomaalilandba waxaan dastuurka waafaqsanayn baarlamaanku ma asixin doono riba ku jirtaba sababta ugu weyn loo qeyrada uga timi ay tahay ribadana dee shareecada islaamka kasii horjeedaa marka halaga doodo halaga saaro waa soo jeedinaynaa laakiin baarlamaanku marna ma asixin doono waxa shareecada islaamka kasoo horjeeda khilaafsan khilaafsan xukuumaddu in badan waxay idin ku dhaliishaa in xisbiga wadani uu yahay qaran dumis lana shaqeeyo cadowga soomaaliland arrintaa maxaa iskaga difaacaysa dee arrintaasi dib faacla ma baha anigu waxay latahay arrintaasi dad aan mas-uul ahayn oo dhaqan guulwado leh oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxaad ku celceliya wax cadaymaa ma hayaan waad ogeyd markaan nairobi tagnay waxay qoreen joornaalada beenta ay qoreen waa soo baxday inay beenowday waxay isku kabkabeen war kale oo t v-da kasoo daayeen oo beenoobay haddii xamar la tagayina dee xukuumaddu iyada xamar inooga wakiilo la hadlaysay xisbiga wadani barnaamijkiisa siyaasiyaa shacbiga usoo bandhiga xisbiga xukuumaddu weliba soo bandhigin barnaamijkiisa marka anagu kaaya baan usoo bandhignay waxaanu dalka hogaamin baan usoo bandhignay waxaanu dalka uga shaqeynaynaa wax kasta haday noqoto abaar haday noqoto ictiraaf waanu qabnaa shaqadii xukuumadda inteedii badnaydba mucaaridka haya saasaan waxaad u tartamaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland markaad iminka aragto wadamada aad maraysay horumarkay gaadheen wadankii aad ka timi ead u tartamaysayna dadka ay abaaro u baktiyaan dareen caynkeeya maxaad dareentaa runtii arrinta abaartu ilaa december arrin xanuun weyn nagu haysa bay ahayd mas-uuliyiin ahaan iyo muwaadiniin ahaanba ilaa waqtigaana waxaanu beesha caalamka udhex maraynay waxay ahayd in arrintaa gurmad laga sameeyo waxaan is leeyahay maanta arrintaasi doorashadana duma dhigi karno laakiin ilaahay waxaa ka baryayaa marka hore inuu abaarta inaga saaro laakiin dareen naxdin la weeya dareenkaasi oo hadda waxaa dee arkaysaan ma shacbigii markii xoolihii ka dhamaadeen iyagii macaluul qaarkood u dhimanayaan caraad u dhimanayaan shubar u dhimanayaan marka dareenka abaarta waa dareen naxdin leh xagga iyaga madaxda afrikaanka inta badan markay imaadaan wadamada yurub waxay jeclaystaan inay wax ku yeeshaan qaarkoodna waxba ka iibsadaan guryo adigu waxaad jeclaysataa markaad wadamadana kale timaado iyo kuwa carabahaba inaad wax ku yeelato mise in wadankaagu uu noqdo sida wadamadaas oo kale mise waxaad qabtaa fikirkaa ka duwan imikana kuma lihi kumana yeelan doono insha allahu waxaan jecel inaan wadankayga ku noolaado waayo yurub waa ku noolaado waad kaga noolaan karayay waxaan doortay inaan dalkayga ku noqdo marka dalkayga ku noolaan doono inta noloshayga hadhay dhibaatada ugu weyn ee dadka reer soomaaliland hadda haysata waa abaar dadkii iyo xoolihiiba way u leedeen iminkoo la sheegay inay roobab da-een haddana roobabkaas dadkii geeli iyo ari iyo xoolo waxay haysteen way baxeen dadkana markaa geeli iyo ari usoo di-i maayo waxaa suuragalaba roobabkaasoo da-ayay dhaxaantaas iyo qamandhacdaas in ay xoolo wixii ay haysteenba ay sii xaadhaan idinka ka xisbi ahaan dhanka abaaraha markay noqoto iyo waxaas roobab da-ayaan cidi waxba ka weelaysan maxaa idinka qorshaysan marka hore horta wadamadii aanu soo marno o dhan waxaanu kala hadlaynay abaarta gurmadkeeda ugula maahay saameynta abaarta ee dadka laga caawiyo in xoolo loo iibiyo in dib loo dejiyo waayo dadku xoolihii nabad ka baxeen
guriyo ma haystaan marka arinta ugu muhiimsan ee kale hadlayna waxa ay labada arrimood baa in guriga degdeg ah la siiyo abaarta kadibna dadka la caawiyo dalal badan ayaa fikirka wa qaatay waa soo bandhigi doonaa dal kasta lacag buu ku deeqay marka Soomaaliland baa laga rabaa xukuumadeeda inay soo bandhigto wixii kasoo gaaray Soomaaliland arinta waxa qabadka barnaamijka ay ku cadahay in abaarta qorshe laga yeesho oo ugu horeeyo in biyaha la qabto walaayaan intaasoo billions of water ayaa mar gala badda bil kadib ama wiil kadibna waa ka haraadanahay waxaan ognahay dadku inay qaadaan gawaadhida markay wax kale iska dhex marka biyahaas wuxuu u baahan yahay qorshe lagu qabto waana noogu jira barnaamijka siyaasiga ah waxaan filaynay biyuhu waxay noqon doonaan mudnaanta koowaad taasina waxay noqon doontaa dawada koowaad ee abaarta aan komishanka doorashooyinku waxay kaarkii cod bixinta ka bilaabeen gobolada awdal iyo saaxil aan dadka reer Soomaaliland kaarka qaadan doona ee goboladaasi degan maxaa jeceshahay inaad tiraahdo ama aad kaarsiiso dadka shacabiga ah degan labada gobol iyo xeebaha Sanaagba inkastoo xilli abaar lagu jiro inkastoo roobab inagu filan aanay diin inkastoo dadku filqan yahay oo dadkii qaarkood aan la garanayn in maanta meel ay ku sugan yihiin intaas iyadoo jirta si aan doorashada dib ugu dhicin waxaan ugu baaqayaa shacabiga gobolka awdal iyo saaxil iyo qaybo ka mid ah Sanaagba oo laga qabanayo in laga qaybinayo kaararka inay arrintan u diyaargaroobaan oo qaataan oo muwaadin kasta hubiyo inuu kaarkiisi qaatay sidoo hadhowna codeeyo waay aragnimadu maaha wax marun ku eego nolosha maalin kasta iyo meel kasta marto waxa laga yaabaa in waay aragnimo iyo khibrad ku korodho iminka intii aad yaru maraysay iyo madaxdii aad la kulantay waxyaabaha ugu muhiimsan mid iyo laba iyo waay aragnimada inta safarkaagana ku guda jirtay aad ka faa'iiday maxaa noogu sheegi kartaa gudoomiye horta bini aadamku waxaas leeyahay dhacdo kastuu la kulmo waxbuu ka barta waxaan ku jiraa iskuul marka waxaas leeyahay waxaan halka ka baranay waxa ugu badan in mar kasta waxa ugu muhiimsan markaan qurbaha marayay ama dowladaha la kulmayay waqtiga ugu muhiimsan waqtiga oo la ilaaliyo dadkan waxay ku xisaabtamaan inuu yahay waqtigu waxa ugu muhiimsan dalalkeedana waxa laga yaabaa inaan waqtigu qiimo badan aanu lahayn marka iyo barnaamij qofku inuu leeyahay ajenda uu ku shaqaynayo ajendahana uu ku shaqeeyo marka waxaas leeyahay waa wax waxaynu inagu hirgelin karno wadamadeena badan tahay dadkana waxaan u soo jeedinayaa in qorshe ku talagalan qofku samaysto hadduu dowlad yahay iyo hadduu xisbi yahayba waqtigana aynu ilaalinno waxaas leeyahay horumarku intaas ku jira kan wadamada reer galbeedka muddooyinka dambe waxaad moodaa inay u soo socdaan dhanka Afrika oo leeyahay wadamo dihin dadkii Afrikaanka ahna oo kuwan taariibiye badaha ku leedahay waa la iswaydaaranayaa goorma ayaad is leedahay suuragal bay noqonaysaa inay dadku dhulkooda aaminaan gaar ahaan Soomaaliland oo ay garwaaqsadaan nimacada iyo barwaaqada ku jirta anu waxaas leeyahay haddii dee dadku rajo bini'aadamku rajo ku shaqeeya haddii rajadu soo noqoto waxaas leeyahay dalku waa imaansanaya dadkooda ka rajo say kusoo noqon kartaa gudoomiye ay kusoo noqon doontaa in rajo loo abuuro in horumarka la bilaabo in khayraadka la soo saaro in dadku dib yaa la xiro wax badan baa isbedeli kara waxaas leeyahay horumarka beeru ku jira tabaqa ku jira qorshe in la sameeyo waxaas leeyahay wax badan barnaamijyo ku xusan haddana wada dhamaynin waxaan ku talagelinaa inaan bilowno waxaad qabtaa in barnaamijka xisbiga wadani hadii uu ku guuleysto wax badan ka bedeli karo dhibaatooyinkaas taagan hadda waa isleh ugu dambeyntii doorashooyinku in badan bay dib u dhaceen hadday tahay wadamada Soomaaliland la saaxiibka iyo dadka reer Soomaaliland bakhadiyaan bay ka taagan yihiin kalsooni intee le'eg ayaad adigu ku qabtaa in doorashadu hadda waqtiga loo mudeeyey ay ku qabsoonto anu waxaas leeyahay waqtiga loo mudeeyey kalsooni waa ku qabaa laakiin cabsina way jirtaa cabsida xukuumaddu
برجعي لبيلا لو سنة كورسينيسي بيش عالم كده جاي كفر يسطا وحنا بيش عالم كم بحرين أنا قال عكس بحرين ستين بلي ما برجع بلن قاطي حكومته إلا هضة أنت اللي حقيت شيء صدح بلي ما بيحسن أنا واحد لي هذا الحكومة دو أنا بحوم وعين قاران كادي أي بلن قاطي إن لو في قرية دور الشبا لو أنا ما استروا ديوان جرينتا لباتك كلا إنه هرت على ما أنت أي قبسوني ويدو دور الشبا ما شفت قدميها برلمان كسومالي لان أهلا مشرحة مدحويني مو أوتر تمايا حسبي كما عارض كاي ودين الكوري سيني ناي مقالة لندن إن قدمي أدو ما سنتاي أدو مدن